daawadayaal intaynaan warka ka bixin bal aan idinku duwo xubinta isha dhaqaalaha ee warka iyo wariyahayaga axmed shimaali oo ku sugan istuudiyahayaga labaad mahadsaned axmed kulanti wanaagsan saaxiibayaal kuna soo dhawaada xubinta wararka ee isha dhaqaalaha ee telefishinka erial qodobadaad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Mareykanka oo markii ugu horreysay shaacisay inay dowladda Soomaaliya ka cafisay dayntii lagu lahaa. Dowladda Soomaaliland oo sheegtay inay baadhitaan caafimaad ku sameynayso qaar ka mid ah cuntooyinka laga cuno gudaha Soomaaliland. Qodobada kale ee ku jira xubinta wararka isha dhaqaalaha ee Real TV-na caawa waxaa ka mid ah maqaayad waqti u qabatay macaamiisheeda inta ay fadhiyaan maqaayadda. qofka inta ka badan fadhiyana waxaa la wici doonaa booliska macaamiishaasi waxaa ka mid ah dad Soomaaliya xubinta wararka isha dhaqaalaha Real TV ayaad ku daawan doontaan aan ku bilownay dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in markii ugu horreysay laga cafiyay dayntii lagu lahaa dalka Soomaaliya qaraar ay soo saareen golaha kongareska dalka Mareykanka ayaa arintan lagu sheegay aqalka kongareska ee dalka Mareykanka ayaa isku raacay xalaysaqdii dhexe in Soomaaliya laga dhaafay lagana cafiyay lacagihii deymaha ahaa ee Mareykanku ku lahaa lama oga tirada iyo cadadka lacagta deynta Mareykanku ka cafiyay Soomaaliya balse tallaabadan ayaa u muuqata guul ay soo haysay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mid wax weyn ka tari doonto kobaca dhaqaalaha Soomaaliya lacagaha deynta Soomaaliya lagu leeyahay ayaa ah kuwa ay ka tagtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre Soomaaliland ayaa waxay sheegtay inay baaritaan caafimaad ku sameynayso qaar ka mid ah cuntooyinka sida maalinlaha looga cuno gudaha Soomaaliland hay'adda dhowrista tayada badeecadaha Soomaaliland ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan cusub oo lagu sameynayo shan nooc oo ka mid ah cuntooyinka laga cuno gudaha Soomaaliland gudoomiyaha hay'adda tayada badeecadaha Soomaaliland Muuse Xaaji ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay xog ka heleen baaritaan ay sameysay dowladda dhexe ee Soomaaliya taasi oo lagu ogaaday in lagu baaray shan nooc oo ka mid ah cuntooyinka sida maalinlaha looga cuno gudaha Soomaaliya isla markaasina laga helay maadada mycotoxins taasi oo ah maado khatar ku ah nolosha bini'aadamka hay'addu waxay sheegtay inay suuqyada ka qaaday tijaabadii ugu horreysay taasi oo ay ku xaqiijinayso baaritaankeeda shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaano Boeing ayaa waxa hoos u dhac ku yimi dhaqaalaheeda 4% sida la sheegay kadib markii ay shirkaddaasi ku dhawaaqday inay joojinayso qaar ka mid ah diyaaradaha ay soo saarto ee suuqyada caalamka u iibgeyso horaanta sanadkan ee 2020 marka la gaaro ayay shirkaddu sheegtay in ay si ku meel gaar ah u joojin doonto soo saarista noocyada diyaaradaha loo yaqaano Boeing Magis 737 kadib markii ay ku leedeen in ka badan 300 qof cilada ku yimid diyaaradahaasi awgeed dalalka Itoobiya iyo Indonesia shirkadda ayaa la sheegay inay khasaartay lacag dhan $9 bilyan Mareykanka waxana baqarada keedkeeda ku xareysan ku dhawaad 400 oo diyaaradood oo noocyadu yahay Boeing 737 wahagaag bal haatan aan idin soo qabto xubinta wararka isha dhaqaalaha ee telefishinka Arial ugu dambeysa maqaayad macaamiisheeda sheegtay inay u qabatay waqti inta ay cuntooyinka maqaayadaasi ay ka iibsadaan ay cunayaan haddii waqtigaasi ay dhaafaan macaamiisha wax ka cunayaana booliska loo wici doono maqaayadaasi waxaa ka mid ah macaamiisheeda dad Soomaaliya oo weliba ka dareen celiyay go'aanka ay soo saartay maqaayaddu waa tuma maqaayadaasi This is a gigantic cup of coffee. Tim Horton. We are in Tim Hortons oo ah maqaayad caan ka ah dalka Canada iibisana cuntooyinka fudud iyo qaxwaha ayaa soo rogtay sharci cusub oo dood badan ka dhex abuuray dadka ku nool dalkaasi oo ay ka mid yihiin Soomaali maqaayadan ayaa lagu dhajiyay wargelin ay ku sheegtay in qof kasta oo cunto ama cabitaan ka iibsada Time uusan fadhiyi karin wax ka badan nus saac ama 30 daqiiqo qofkii intaa ka badan fadhiyana loogu yeeri doono booliska meesha isaga tag 30 daqiiqo kadib markaad wax iibsato haddii qofku sii fadhiyo wax ka badan nus saac waxaa loogu yeeri doonaa booliska ayaa lagu sheegay wargelinta dadka maqaayadaasi fariista ayaa waqti badan ku qaata waxna kaga nastaan mashquulka iyo waliba shaqada iyagoo caba kafay iyo cuntooyin kale oo fudud hase ahaatee maqaayada go'aankan ay soo rogtay ayaa saameyn ku yeelan doona daawaday ma u malaynaysaa in go'aankan uu yahay mid lagu ilaalinayo waqtiga macaamiisha baladba
قطب كاسي ايا داود ايا لغو دنبي وررقا ايشا دقالها ايا تليفيشن كاريال ودين كاي مريا يستوديها دلابادان كل انهاي هرقيسا وحانا دي ورمي ايا احمد شماليا.